في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعنا ونحسن داود يشهد قيمة هاي قاية هي قيمة هذا بدن إلا صعد برنامج هنتك لدول التلفزيون كغرك الشمال لنا داود الكسر هذا ميت كلو كم ده برنامج شد إني أتكو قيمة هذا بدن نزكو سوق بنت شنا دروس سامع علوم تهلا حجرا أقانت ما نش من تيجي أما معمول كي يمارين تها والتلفزيون كغرك وسي شوك تها نزكو سوق تبيو تدبات كستا هل كانوا كله waxaan jeclaa todobaadkan aan halkii ka seen baqadna 10kii 15aad ee barnaamijka macallinka TV-ga oo maraya meel aad u qiimo badan runtii in badan oo kamid ah waxaan rajaynayaa inaad si fiican uga faa'iideysan doontaan muddo kooban oo socda barnaamijkaasi waa kan hadaba professor Mubarak Maryam R oo halkaas inooga seen baqada 10kii 15aad ee barnaamijka macallinka TV-ga بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته kusoo dhawaada barnaamijka macallinka TV-ga oo ka daawataan telefishanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu kusoo gudajinaa casharadii macallinka TV-ga waxaanu kasoo hadalnaa casharkeena ugu dambeeyay ee 400aad waxa loo yaqaan talaabooyinka isbeddelka waxaanu sheegnay talaabada labaad ee la qaado marka la rabo isbeddel la sameeyo waxaanu ku timnaanay qofku waa inuu la imaado wax loo yaqaan positive thinking inuu wax kasta dhinaca fiican uu ka eego ما كان أرنتها إنه شرحنا واحد إنه شاجنا قفك هذا وحيابها كلها عاية أنو كي إجندنا عوان أحسن أودينا عحون كأجو نيجاتيف كأ أرنتها سو واحد إنه سامين واحد كسمين الساعة مسك حديثة سامين واحد كسمين الساعة درين كيسة سامين واحد كسمين الساعة شر كيسة سامين واحد كسمين الساعة عافمات كيسة هذا بضاعه ده 10 كيلو ما أنت أكشن يلا بعد أكشن يستطانات واحد ندور استاجينا saameynta ugu muhiimsan ee uu ku sameeynaayo afkaarta qaldane ay ku sameeynaan muxuu hayay naftada ay ku sameeynaan waxaanu maanta ka hadlaynaa waxa loo yaqaan warwarka iyo walaaca warwarka iyo walaaca iyo murgadu run ahaantii waa dhibaatooyinka aadka runtii u badan ee maanta ka jira caalamka bale ee muxuu hayay marka laga hadlaayo caalamka laga hadlaayo iyo runtii research-yada la sameeyay WHO waxa ay ku tilmaamtay waxa loo yaqaan warwarka iyo walaaca iyo walbaharka waxa ku tilmaamtay taaunka casriga ayaa ku tilmaamtay bal maanta waxa la tilmaamayaa cudurro badan oo runtii aad u khatar ah inay runtii asbaabaha keenay ka mid yahay warwarka iyo walaaca macaanka xanuunka la yiraahdo dhiigkarka iyo runtii iyo wadna xanuunkaba waxa la yiraahdo runtii wuxuu ka mid yahay warwarka iyo walaaca iyo murgada waxa ka mid tahay waxyaalaha keena ayaa ka mid tahay dawada in badan oo maanta kamida muxaha shaqooyinkuna markaynu ka hadlayno waxaanu la kulnaa warwar walaacayn la kulnaa marka laga yeebo imtixaan ardaygu markuu galaayo in warwaraa laga yaaba marka runtii shaqada aad qabanaysaa ee shaqada deadlineskii lagu qabtay ay kugu yaraadaan ee hooshii aad ka soo bixweyd waad warwareysaa marka runtii wax laga yeebo guriga aad joogto inay muxuu haye gabadh iyo ninka iyo naagta isqaba inay warkala inay warwaraan baa laga yaaba waxa jira arimo badan oo saameyn ku sameynaya nafaheena waxa jira arimo badan oo warwar iyo walaac keenaya laakiin su'aashu waxa ay tahay warwarku sidii sameeyuxin yahay waxa la yiraahdaa warwarka xun ama walaac xun waxa weeyaan waa warwarka marku xadkiisa dhaafa weeyaan waxa la yiraahdaa waa marku muddo dheer uu joogo muddo dheer marku qaato warwarku oo uu jiro oo maskaxdaada qalbigaaga uu ku jiro ama ma aha uu xadkii loo baahnaa uu ka baxo run ahaantii markaas ayuu keenaya dhibaatada iyo caafimaad darrada laakiin sidiisa kale waxa la yiraahdaa qofku inuu warwaro isweydiyo maxaa ku yaala hawsha ku taala sidaad u qabataa goormaad qabanaysaa sidaa u qabo inuu arimaha ka warwaro awliisa u gaarka uu ka warwaro xadka intaa leeg waa la ogol yahay intii aanay dhaafin xadkii runtii muxay loo baahnaa daawada haddaba waxaanu ka hadlaynaa qodobka koowaad maanta waxaanu kaga hadlaynaa sidee baa loo daweeyaa muxuu hayaa warwarka iyo walaaca qodobka koowaad ee lagu daweeyaa warwarka iyo walaaca iyo warbaharka waxa weeyaan koog waxa weeyaan inaad ku noolaato maalinta aad joogto inaad ku noolaato waa inaad ilowdaa wixii hore waa inaad ilowdaa waxa soo socdana waa inaad albaabkooda iska xidhaa
waxa la yiraahdaa qaacidadan waa qaacida aad runtii u muhiima bal aad culimada runtii maxaa culimada nafsi culimada psychology aad isugu waafaqsan yihiin oo tilmaamayaan qofku si uu runtii u helo muxuu ahaa saacado iyo raaxo uu helo waa inuu ku noolaadaa maalinta uu runtii joogo maalinta wixii yaala waa inuu ku noolaadaa waa inuu iska iloodaa daawade wixii tagay wixii tagay dib uma soo noqonayaan wixii dhacay dib uma soo noqonayaan waa ay ku dhaafeen kaliya wax lagaaga baahan yahay daawade inaad ka faa'iidaysato khibrada inaad ka hesho inaad experience aad ka hesho inaad isweydiiso waxaas sida u dhaceen iyo maxaan ka faa'iidi karaa arrimahaas oo kaliya loo baahan yahay laakiinse dib inaad u xasuusato inaad walaac iyo walbahaar isku furto inaad ka fakirto arrinta looma baahna sidaa daraaddeed waxaa lagaa rabaa daawade waa inaad iska xidhaa albaabka wixii tagay albaabka waa inaad xidhaa maanta dadkeena intooda in badanoo ka mida waxay ka fakirayaan pass bay ka fakirayaan wax tegay bay ka fakirayaan waxaa laga yaabaa in waxaas inay uu ka fakiro qofku u hadhow haddana maskaxdiisu walaacay ku keenaan daawada ka waa inaad iska xidhaa qodobka halka ku raacaya waxa ay tahay waxa soo socda laftigooda waxaa loo baahan yahay albaabkooda inaad xidho taa waxaan ula jeednaa waxa soo socda waxaa laga rabaa inaad qorshayso qorshe waa inaad u dejisaa sidaad ku gaadhi lahayd waa inaad samaysaa dariiqadii istaraatiijiyadi waa inaad dejisaa laakiinse maxaa lagu diidan yahay inaad ka fakirto waxyaalaha kugu dhici kara ood markiiba istirado waxaasaa kugu dhacaya dhibaataa ku imanaysa imtixaankaad ku dhacaysa xanuun baa kugu dhici doona shaqadii baad waayi doontaa mustaqbalka aanad ogeyn waxa dhici doona inaad isku furto albaabkiisa oo albaabkiisa weliba walaac iyo warurka aad isku furto kaalama ogola laakiinse inaad qorshayso oo tiraahdo mustaqbalka halkaasaan u socdaa waxaasaan rabaa khutada iyo qorshahana waa ku gaadhaya kaawa loo baahan yahay dabada qodobkan wuxuu tilmaamayaa inaad ku noolaato maalinta aad joogto maalintaa aad joogto waa inaad isweydiisaa war maanta maxaan qaban karaa sababtu waxa ay tahay maanta waxaad qabataa iyaga ayaa dhisaya futurekaaga iyo mustaqbalkaaga iyaga ayaa dhisaya maanta haddaad si fiican wax u dhigato waxa la hubaa beri imtixaanka inaad baasayso maanta haddii aad dadaasho oo dhaqaale fiican aad maanta samaysato berital nool fiican baad ku noolaanaysaa laakiinse maanta haddaad iloodo oo maskaxdaadu ay mustaqbalan ku noolaato meel uma soconaysid marka maxaa laga rabaa daawade waxaa laga rabaa maantada aad joogto hadda maantada aad ku nooshahay waan isweydiisaa maxaan qaban karaa naftayda sidaan u hagaajin karaa halkan wax ka bilaabi karaa maxaa ii yaala waanaad ku dhaqaaqdaa sidaa daraaddeed waxaa la yidhaahdaa warurka inta badan qofka waxaa ku keenaa la yidhaahdaa qofku muku fayral isku furo maskaxdiisa fayral badan haddaad maskaxdaada ku furto oo faylashaasi ku furan yihiin maskaxdaasi way warwareysaa tusaale daawada aan ku siiyo waxaa tiriba maanta waa inaan muxuu ahaayay darsiga akhriya maanta waa inaan aan sports aan sameeyaa waa inaan ordaa ayaa tiri waxaa tiri maanta waa inaan soo booqdaa hooyaday faylashaasi marka sidaa u sheegto maskaxdaadu way furaysaa faylashaa waxay noqonayaan faylal kuu furan ilaa intaad ka qabanayso haddaba faylasha kuu furan haddii aanad waxba ka qaban mar kasta maskaxdu way ku xasuusinaysaa markaad maqaaxi fadhiisataba waxaa kugu soo dhacaysaa oo maanta casharkii maad akhrisane haddana waxaa kugu soo dhacaysaa oo maanta maxaa dhacay mabaad samayn orodkii aad ugu talagshay inaad orodda maad samayna oo maanta maad samayn hooyadaa maad soo booqane faylashaasi mar kasta ood meel aad tagto mar kastaood fadhiisato mar kastaood istira naso way kugu soo dhacayaan dabada haddaba waxaa loo baahan yahay faylasha noocaas waanad xidhaa markaad faylashaa iska xidho maxaa imanaya inaad dareento raaxa inaad dareento su-aashu waxay tahay daawade sidabaan u xidhi karaa waxaad u xidhi kartaa koow waa inaad isweydiisaa faylashaa aad isku furtay keebaan imanka qaban karaa waa inaad isweydiisaa markaa markaad ogaato inaad hadda qaban karto kaad waqtigaa qaban karto waa inaad tiraahdaa kaa faylka noocaasa imankan qabanaya saacaddaasan qabanaya kaa halkaasaad dhigaysaa su-aal labaad baad isweydiinaysaa waxaad isweydiinaysaa faylashan ii yaalay aan isku furay keebaanan imika qaban karayn oo ay tahay dib waa inaan u dhiga kiina waad soo qabanaysaa waxaad ku dul qoraysaa faylkaasi dib baan u dhiga maalinta noocaasa saacadda noocaasa dib ugu dhiga haddana qodob saddexaad baad isweydiinaysaa waxaad isweydiinaysaa faylashan ugu furan keebaa u baahnan anigu inaan qabto oon cid kale u dirsan karaa markaa faylasha kugu furan kaad cid kale u dirsan kartana maxaad ku dul qoraysaa hawsha noocaasa hebel baa qabanaya faylasha kugu furnaa maxaad samaysay waxaad samaysay kiyaad qaban karaysay ee waqtigaad qaban karaysay waxaad tiri kaa imika qabanaya kaad aanad imika qaban karan waqtiga la dib uga dhacay maxaad ku dul qortay kaa waqtigaas waqtigaa kalan qabanaya kii aad sila cid kalaa ku qabatan maxaad ku dul qortay ka hebel baa qabanaya faylashaadu waa xidhmaan imika maskaxdaadu caadi bay noqonaysaa markaad maqaaxida fadhiisato faylashu kugu soo dhici maayaan sababtu waa maxay fayl kasta meel baad ku ogaatay fayl kasta meel baad gelisay markaa
لكن سهدانا فيلاش أصداء حبينين أنا فيل بميل جرين ما حيمنا يا مركز فيلاش كوجفرا الحسوس تبع إنه ولاء البحر كوج أبرمو داود هذا بقدر كاكواد محط المامية وحوت المامية وإن الداود كن ولاتها ما أنت داود كن ولاتها جرين ميسد بريتورين أدمان دانتو سيدا دردد با اسلام که حتی مکالمه شکن ایو احادیستو انتو وحیت المامیان قف کو مال انتو چوگو اینو کفایدی استو مال انتو چوگو اینو سلاتی عن تو کدوم مال انتو چوگو وح قبلا کرا اومد و قبلا کرا اینو وقبتو قدم کسی و قدم کی کوال قدم کلا بعد داده وح ویان ای اد کد وین کت ور بهال کی ور ور کل کد وین کرا وح ویان این اد سویدیسو ور وحنا هت ان کور وری وام حد شیعان مشکل دایو اه ور ور کی و آبوري هد محیه وین اد سیگورت اجاد بعدا sababtu waa maxay waxa laga yaabaa sheegan ad ka warwareysaaba markaad baadhaba inuu noqdo xan jirinba ay ku cadaataba wax inuu jirinba tusaale aan ku siiyo dadban baa waxay raahdan allah sallallahu alayhi muhammad waxa laga yaabaa waxyalaha qaar inay cudur keenan baa laga yaabaa dadka qaar ba dooyinka qaar ku horanaya dooyinkaasi cudur bay kugu keenayaan ama cuntooyinka qaar bay koray cuntooyinka noocaas cudur bay kugu keenayaan haddii arintaasi warar kugu abuurto oo sirado in cuntada bilaad goor bilaad ku xanuunsataa bilaay ka kugu sameysan maxaad sameynaysaa baaritaan baa la sameeyaa baaritaanka markaad sameysay dadka aqoonta u leh hadweydiis maxaa ku soo baxaya inaan arintaasi jirinba marka warurkaaga halkaas ku dhamaanaya marka warurkii aad ka warusanad muxuu u baahnaa oo kaliya xaqiiqada inaad ogaato marka halkaad warwarka ku noolaan lahayd maalinka soo oraleed waxa waad ku dhimanaysaa waxaas cuntadaas waa ka waa ka maxaa laga rabaa war xaqiiqad raadi baa lagu leeyahay xaqiiqada marka aad shana warwarku waa ka tagaya daawada si kale loo daweeyayna jirtaa oo sidaas waa maxay sheega warwarka kugu keenay inaad istiraaxo inaad isweydiiso war sheegan hadii igu ba dhacaba maxaa khasaare soo gaaraya marka khasaare ay soo gaaray intuu leegay khasaare marka inta inuu kul inuu leegay inaad tiraahdo khasaaraha waan aqbalayba tusaale aan ku siiyo waxaad ka warwareysaa ganacsigaagii inuu doorkan uu hoos u dhaco oo waxa jira sicir barar baa jira arintaasi warwar bay kugu abuurtay badeecad baad keento wax isleday hoos ba u dhacaysa halkaad ka warwari lahayd waxa lagu leeyahay waxaad samaysaa waxaad isweydiisaa war hadduu sicir bararku uu dhaco muxuu saameyn igu sameynayaa halkaan inta ruuxu saameyn ugu sameynaya inaan khasaare laga yaabo 10% 10% soo ma khasaareysid ha dowena tirada okay inta waan khasaare kara marka haddii aqbasho ina 10% aad khasaare karto oo naftaadu inta ay aqbasho maxay imanaya warku waa ka tagaya markii hore maad garaneen inta aad khasaareyso isbabaad ogeynba laakiin sidii imika waxaad ogaatay khasaare ku soo gaari kara intuu leegyahay naftaadina way aqbasho khasaare intuu yahay maxaa markaa imanaya naftaadu caadi inay u dareento oo dareenkii warurka uu kaba tagaba dawo si kale loo daweeyaa oo sida kale waa maxay isla qodobkii labaad ee ku jirnaaye wax weeyaan inaad isweydiiso waa mushkiladaan haysataa sidaan u xalin karaa marka aad raadiso in mise xal bay yeelan kartaa marka inta xal ee mushkiladan ay yeelan karto aad soo saarto marka mushkiladan xalkeeda oo dhan aad soo saarto kadib aad isweydiiso war xalka ugu muhiimsan ee ugu fiican ee ku habboon waqtigan waa maxay markaad ogaato ku yahayna aad tirada kaasaan qaatay kadibna aad go'aan qaadato oo ka ku dhaqaajiso arintaas maxay keensanaysaa waxay keensanaysaa mar alla markaad go'aanka qaadato aad go'aansato mushkiladii ku haysay marka dhinac walba aad ka eegtay xuluusheedii aad eegtay halkii ugu fiicnaa markaad qaadatay go'aankeedii markaad qaadato warurku waa ka tagaya bal waxa la yiraahdaa inta badan warurka ugu badan dadka ku dhaca wax kale ma keenaan waxa kana go'aan qaadasho la'aanta qofku markuu go'aanka qaadan waayo oo maalinkasta dib u dhigo oo baritoran qaadanaya saadaman qaadanaya maalinkasta warwaraya laakiin samaynta go'aanka qaato oo irada go'aankaygu waa sida warurka halkaas ku dhamaanaya daawad qodob kale si kale loo daweyn kara warurka noocan oo kale kugu imaada si kale loo daweyn karta oo waa maxay markaad baaritaanka sameysaan mushkiladan ogaato waxay tahay wax in badan dhacaba dadku intooda badan waxay ka warwaraanba waxaan meel gaarsiisnaynba waxay roo taafi oo iska liita qofka warur gelinaya waxa laga yaaba qofka kalmad yar inaad ku tiraahdo kalmadiinu caawalaal ka fakiraba caawalaal isweydiiye hebel muxuu sidaa ku yiri uu subaxii seexan waayo oo baritoro maxaa warurkani qofka ku keenaya waa kalmadii yar kalmadii yar aad ku tiray hadduu iskaba ilaabi lahaa orola war waxaan wax la sheegsheega maaha iska ilow bal daawada waxaad ogtahay maanta guryahana in badan oo kamid a qaarkood waxay ku burburaanba kalmad yar iyo wax yaroo iska liita oo ahayd in la iska dhaafo ayaa burburiyaba waxaa laga yaabaa inankii gabadh ninka naagtas qaba inay isku qabsadaan musalsalkaan daawanaynaa iyo ma warkan dhegeysanaynaa oo gabadho tilaa musalsalkaan daawanaya isna warkan dhegeysanaya oo intaa yar inta isku khilaafaan isfuraanba bal mushkiladaa maxaa keenay shay yaro aad u liitaa keenay
may iska bad joojiyaan ba waxa daawanayaan ba xal bay heli lahayn marka daawada wax la yiraahdo dadka in badan oo kamida waxa mushkilad ba ahayn ba waxa warwar ba hata aan keensanayn ba ayaa warwar ka hayay ayaa warwar gelinaya marka qofka noocaas muxuu ku daween kara waxaan iska daayaba wixii inaan waxba ka soo qaadin ba oo aan ku ka soo qaado waxaas inaan dhicin ba daawada qodobkaasi waa qodobkii labaad ee lagu daweyn lahaa warwarka qodobka saddexaad daawada waxa uu yahay ee warwarka lagu daweeya in mushkiladan ku haysata warwarkan ku haysa waxaad ku daweynaysaa inaad si kalaba aad u dhigtaba qaab kale inaad u dhigto haddii lagu siiyo liin qadhaadh isku da inaad sharaab macaan aad ka samayso haddii tusaale ahaan waa lagu xidhay ka soo qaad marka lagu xidho intaba qofka marka la xidho u warwaraya muxuu ku daweyn karaa arrinta noocaasa hadduu isku day intuu jeelka ku jireen wax bartaba farsaamayaqaanu noqdo maxaa imanayaa jeelka inuu ka faa'iidaba marka mushkiladii haysatay warwarka haysta muxuu qofkan sameeyey waabuu ka faa'iidaystayba marka isku day warwarkan ku haysta iyo mushkiladan ku hayso inaad u bedeshaba shay wanaagsan marka maxay keensanaysaaba waxaad jeclaysataba saa daradad waxa la yiraahdaa dadku waxay ku kala duwan yihiin mashaakilkan haysiya dhibaatada haysta sida looga faa'iidaysanayo qofna markiiba uu ka faa'iidaysanayo si kale intuu dhigo ayaa wax kala soo baxaysa dadka qaarna waxaa laga yaabaa inuu sid walaacaga kusii jira laga yaaba daawada waxaad kalo u daweyn kartaa warwarka marka laga hadlayo waxaa kaloo loo daweyn karaa inaad raalli ka noqoto waxaan kugu dhacay waxaan kugu dhacay maadaama laga maarmayn oy qasab kugu tahay inaad ta raalli baan ka ahay dhakhtarkiiba wuxuu ku yidhi cudur cudurka muxuu ahaa arrintaadu dawo ma laha in lugta lagu jaro mooyaane hal kalena ma laha maxaad samayn kartaa miyaad warwari ma maantareen baad walaaci maya waa inaad tirada waan ogolaada ood raalli ka ahaataa wixii laga maarmi waayey ee dhinac loogu dhaqaaqa la waayey waxa waa inaad raalli ka ahaata ood ku qanacdaa markaad intaa la timaado warwarku waa kaa tegaya daawada waxaa kaloo yidhi qodob aada u muhiim ah oo lagu daweyn karaa mashaakilkan iyo warbahaarkii warwarka qofka haysa waxaa lagu daweyn karaa inaad tiriso markaad adiga walbahaarku ku haysto eed wax adiga kugu dhacay aad ka warwarsantay inaad tiriso nicmooyinka ilaahay ku siiyey hadday lugta ku go-aan tahay inaad tiriso nicmooyinka kale ilaahay ku siiyey indhuhu ku siiyey dhegu ku siiyey gaxmu ku siiyey haddaad nicmooyinka kale ilaahay ku siiyey aad tiriso waxaad ilaabaysaa intii yareed ee runtii lagaa qaaday intii yareed dhibaatadii ku haysatay waad ilaabaysaa marka waxa la yidhaha qofku markasuu ogaado nicmada ilaahay siiyey iyo inta ay laag tahay markasuu ogaado waa markasuu ilaabayo dhibaatada yara haysata daawada waxaa kale lagu daweyn karaa warkii walaaca ku haysta inaad firaaqa iska ilaaliso inaad ismashquuliso shaqo inaad gasho waxaa leedahay qofka raba inuu isdilaa waa qofka intuu warwaro kadibna u seexda ee bilaa shaqo noqda ee suuqa soo istaaga qofka warwar baa dilaya maxaa marka qofka laga rabaa markii warwarkii walaaca ay hayaan inuu shaqo galo gacanta inuu wax ka qabto inuu shaqeeyo saas daraaddeed baad aragtay in badanoo ka mid a muxuu ahaa caalamka marka dadka la xidho ama jeelasha la geliyo shaqooyin baa loo diraa sababtu waa maxay qofku markuu shaqeynayo gacanta wax ka qabayo ka qabanayo is ilaabaya wararkii walaacii haystay iyo xidhitaankii la xidhaba wuu ilaabaya bale waxa la yidhaha dad badanoo dadka waalwaalana waxyaala lagu daweeyay ka mid tahay in shaqada gacantaa loo dhiibo marka qofka inuu shaqeeyo oo runtii wuxuu qabtaana waa qodob aada u muhiim ah daawa qodobkaasi wuxuu tilmaamayaa wuxuu waa qodobkii saddexaad wuxuu tilmaamayaa siyaabaad u joojin karto warwarka qodobka afraad daawada aan ugudubno qodobka afraad wuxuu ku leeyahay warwarka waxaad u joojin kartaa adigoo dadka caawiya inaad dadka aada caawisaa daawadu waa qodob aada u muhiim ah bale waxa la yidhahdaa waa meelaha ugu muhiimsan ee lagu joojiyo warwarkii walaaca lagu joojiyo markaad qof runtii miskiina qof baahan qof kaasii daran qof liita markaad u tagtood caawiso taadii wad ilaabaysa marka maxaa la yidhaahdaa qofku waa inuu isku dayaa dadka kale inuu caawiyo dadka kale inuu waxla qabto waa inuu isku dayaa markaa tiisii baa yaaraanaysa adigoo xanuunsanaya markaad dhakhtarka weyn soo booqato ood aragto intaasoo qof or muxuu ahay xanuunsanaya taadii waad ilaabaysaa daawada qodobkan waxaa isla ku raacayo la socdaa dhibaatada ku haysataa inaad la eegto dadka kale dhibaatooyinka haysta hadduu qofku tiisuun ka fakiro markasata isaguna haysato uu ka fakiro oo cid kale aanu eegin warwar ka bixi maayo laakiinse maalintuu eego dadka kale suuqa jooga dadka kale bilaa shaqada dadka kale xanuunsanaya dadka kale dhibaatadu haysato markuu eego tooda uu eego tiisi way la yaraanaysaa marka waxaa la idhaahdaa taadoo keliya dhibaata marka kuhaysataa ku koobnaane bal dadka kale dhibaatada haysata soo eg maxaa imanaysaa inaad tiro wartaydu waabay sahlan tahayba markaa taas marka timidan maxaa imanaya adiga raax nafsiya inaad dareento daawada waxaa kale la yidhaha waxa lagu daweyn karaa warkii walaac wax lagu daweyn karaa waa aada u muhiima inaanad sugin dadku inay ku mahadnaqaan dadka haddaad waxu qabato ood u shaqayso
oo qofka aad caawiso ha ku sugo inuu ku mahadnaqo in badan oo dadka kamida walaac maxaa ku keenaa iyo warwarka waxa ku keenaa inuu dareemo dadku wuxuu qabtay inay u mahadnaqi waayeen oo markasuu meel soo fadhiisto uu ka sheekeynayo hebelka kaasaan u qabtay kaasaan u qabto oo uu dareemo iyagu inaan u mahadnaqin marka warbay arrintaas ku abuureysaa marka maxaa la yiraahdaa jooji baa la yiraahdaa inaad dadka aad ka sugto inay ku mahadnaqaan inay ku ammaanaan inaad dadka aad ka sugto waana joojisaa taa sugin adugu wixii aad qabanayso adigu lilaah u qabo adugu naftaada u qabo ajar ka raadi dantaada gaarka u raadi laakiinse inaad ku raadiso in ay lagu mahadnaqo iyo in lagugu ammaano maxay keensanaysaa warwar iyo walaac bay kugu abuureysaa ciddii kugu mahadnaqeydna inaad u cadhootay noqonaysaa kii kugu mahadnaqay xataa laga yaaba inaanay daacad baa ka ahaynna inaad soo dhaweysatay noqonaysaa marka haddaa wada wax leedahaa isku day inaad waxaad qabanayso aada u qabato inay naftaada u baahan tahay ajarna aad ku raadinayso dabada qodobkan waxaa raacayo qodobka afmaxaayo waa qodobkii shanaade waxa weeyaan inaad runtii naqdiga lagula imanayo waa lagu naqdinayaa waxbaa lagaa sheegayaa inaad u adkaysato inaad u dulqaadato waa qodob aada u muhiim ah dabada waxa la yidhaahdaa qofka in wax laga sheegaa waxay tilmaamaysaa inuu isagu wax yahay bay tilmaamaysaa haddii aanad waxba ahayn cidda waxba kaa sheegi mayso suuqaagaad iska joogaysa laakiinse markaad wax noqoto ayaa wax lagaa sheegaya markaa taa waa inaad fahamtaa dabada marka maxaa lagaa rabaa waxaa lagaa rabaa inaanad isku mashquulin maxaa lagaa sheegay waxaa lagaa rabaa camalkii shaqadaad qabanayso awoodda inaad saarto shaqadii siday fiican inaad u qabato waanaad isku dayda iyada waa inaad ku mashquushaa waa inaad iska ilaalisa inaad wax iyada ka baxsan aada ku mashquusho haddii wax kale aada ku mashquusho markaasi dhibaatadu imanaysaa dabada qodobkan waxaa raacayo aada u muhiima la yidhaahdaa waxaan lagaa sheegaayo waxyaalaha qaar baa run noqon kara marka maxaa lagaa rabaa waxaa lagaa rabaa waxa lagaa sheegayaa marka wax fiican lagu dadahay ku imaadaan dadkaasina ay dad niyadoodu wanaagsan tahay waxay kuu sheegayaan nasdaxahay ku wadaan maxaa lagaa rabaa daawada inaad qaadato maha inaad tirada aniga waxba lagama sheegi karo waa in wixii lagaa sheego ee runtii u baahan inaa adigu inaad iska bedesho waa inaad isbedelkaa la timaadaa waa inaad ka faa'iidaysataa fursadda ay ku siiyeen dadkaasi waa inaad ka faa'iidaysataa waa inaad qaadataa bale naftaada waa inaad saartaa miisaanka waxa lagaa sheegay runbaa mise waa been hadday run tahayna waa inaad bedeshaa hadday been tahayna dee wadaxdamiya kumalin dabada qodobkan waxaa raacaya oo layrado waa qodobada lafdhabarka u ah qaababka mashaakil loo xaliyo maxay qababka looga hortago ama runtii loo xaliyo wararka iyo walaaca waxa weeyaan waxa loo yaqaana cafiska iyo inuu qofka musaamaxo la imaado inaad dadkii saamaxdo inaad cafisaa waa qodob aada u muhiim ah cid kastoo wax kaa sheegta inaad cafisaa oo tirada cafis baad iga tihiin waxle waa qodobad aadka u muhiimka ayaa la tilmaamaa bale runtii muxuu ahaa buugga uu qoray michael barry buugga uu qoray ee la yidhaahdo daweynta muxuu ahaa cudurkan kansarka la yidhaahdo buuggiisa waxa uu ku tilmaamayaa wuxuu yidhahdaa qofku wuxuu leeyahay qofku oo waaya inuu dadka cafiyo iyo musaamax inuu qofku dadka iska saamax qofku oo waayaa iyada laftigooda waa cudur buu leeyahay saameynna waxay ku samaynaysaa qofka caafimaadkiisa marka dabada maxaa lagaa rabaa waxaa lagaa rabaa inaad dadkaa iska cafiso in cidii wax kaa sheegta aad tiraahdo muxuu ahay cafis baad iga tihin cidii dhib kuu geysta inaad cafiso ayaa lagaa baahan yahay cafiska ayaa u baahan adaa u baahan qofka kale intaanu kaaga baahnayn adigaa uga sii baahi badan sababtoo caafimaadkaagaa ku xidhan naftaadiibaa ku xidhan waa qodob aada u muhiim ah bale diintuna aada bay arrintaa u tilmaamtay male adag runtii waa iska taagtay bale axaadiis waxay tilmaamayaan janno xataa in lagu galay ayaa tilmaamaya dabada waxaan ku soo khatimaynaa qodobkeeni lixaad waana qodobka ugu muhiimsan daawada weeyaan ee lagu xaliyo warurkii walaaca qodobkan muxuu yahayna dabada qodobkan waxa weeyaan aliimaanu billaah qofku inuu ilaahay rumeeyo ilaahay diintiisa qaato uu runtii ku muxaa daboqo naftiisa muxaa islaamka waxa la yidhaahdaa waa sheega ugu muhiimsan ee qofku ku daweyn karo walbahaarka ku daweyn karo iyo warurkaba dabada waa qodob aada laskugu waafaqay oo cilmiga runtii hadda soo baxay iyo culumta diiniguba hay qorayaan inay dawada ay muhiimka ugu muhiimsan ay tahay qofku inuu ilaahay rumeeyo diintiisana u qaato haddaba qodobkan daawada maka aynu sheegayno qodobada sida gaarka usii daweynaya warku walbahalka waxa kow ka noqonaya waxa loo yaqaano alqadaa'u waalqadar qofku inuu aamino wax kasta oo ku dhaca inay xagga ilaahay ka imaadeen qofku hadduu taa aamino markaas warku walbahalku ka yaraanaya dhib kasta qofka markay soo gaadho markuu arko dhibtan ilaahay subxaana wa tacaala inasaga u keenay uu qadaray isaguna wuxuu ka qaadi karo oo qofku sidaa raalli ku ahaado maxaa imanaya qofkii warurkii walaalka unu ka baxa imanaya
قدب كلابادا أرنت الله سعودا وامحي وحلو يغنى صبرك صبر كنا واقضب بدا آذك أمهم كأ الدينتنا هشيغ يسو القفك ورقي والبعالك رنتي كساري ويان وقف مر الله مركو صبر لا إما دم حي منايا وحي من ورقي إنو كتعو صبت وامحي قفك وحو أركيا وحا كدعا إنو كهلا وحك سيوين وإنو تنكو هلكرو أي قفك أركيا حتو صبرو دوض وحصدو كنا لقود دوين كرا وقضب كان رنتي الله سعودا ذكرك إلهي قف إلهي إنو حصو وقرآن كأخريو وأو سلادو تكوذو وقضب بدر رنتي لقود دوين كرا آذك ومهم كا وحويين وحكا لرنتي دوض لقود دوين كرا قضب كان صورا عايا قفك حصوصت آخرو يوم رنتي مالين تا حصوصتانا وحي كان سانسا إنو إلابو نبتير إمكاسته إنو إلابو وقادو مالين وين إني جرتو مالين تاسين رنتي آتين وسي شقيستو